tan iyo intii ay dhacday duufaantii sababtay dhimashada hal qof ee ku dhufatay degmada Salaxley waxay waxyeelo soo gaarsiisay dugsiga degmada Salaxley arintaasii oo caqabad dhinaca waxbarashada ku noqotay ardaydii hore halkaas wax ugu baran jiray waxaanu maanta gudaha magaalada Hargeysa kula kulanay gudoomiyaha degmada Salaxley iyadoona wax ka weydiinay bal sababta loo dayac tiray waayay dugsigaasi xaalada guud ee dugsiga xarunta degmada Salaxley hoos dhexay iyo secondary-ga iyo agoomaha iyo waxoogii dhibaato ka soo gaaray duufaantii hore orodka hor dhacday marka muddadaas oo dhan waxa loo raadinayay fankii baa lagu loo raadinayay lagu sameeyay lagu dhisi lahaa hadda loo helo hay'adda aad raayaa in imika maal gelinaysa maanta ku saddex maalmood ba journalka lagu xayeysiinayay sidii mashruuca loo soo xareysan lahaa waxaanu rajaynayaa insha Allah Abdullahi Kariim saddex bisha u xirmayaayo in arci qabashada ama proposalada la qabanayo saddex bisha ku eegtahay waxaan rajaynayaa muddo yar kadib in hawshaas dugsigaas oo maxaan kula dhibaatooyin ugu haysaa inaga dhamaato insha Allah Abdullahi Kariim mayad kale markay ka barakaceen dugsiyadoodii dhibaatooyin ku filnaa way soo gaadhay laakiin goobta ay wax ku dhiganayeen waxa ahayd goob kale oo danguuduna baahaydo gurigii ururka dhalinyarada ayay qolada dugsiga sare ku sii dhiganayeen qolada dugsiga hoose dhaxna qaybo ka mid ahoo fiyoobo ay wax ku dhiganayeen marka dhibaatooyin ku filnaa way soo gaadhay laakiin imika all right hawshaas uga dhamtahayo fulintuun bay noqday adigu ma warkay sign games tu maya kolley hawshaas aad ugu way xogay way raagtay xilligi wax laga qaban lahaa oo dhameeyay dib u wada dhacay laakiin imika waxay ku fiican tahay hawshu waxaynu soo gaadhay xilligi la fulinay insha Allah Abdullahi Kariim oo maan dhow mashruucaas marku dhamaado xaligeenu ka jar doonaa imika dadka oo dhan waxay ka warhayaan in mashruucaasi lagu xayeysiyay joornaalka waanay dareemayaan dadka oo dhan inuu muddada ugu kooban ku dhammaan doono hawshiis ku dhammaan doonto insha Allah Abdullahi Kariim imika tani ballanqaad iyo waxaa maaha oo reer waxaan ku jiraa joornaalka iyo media oo dhan baa la geliyo lagu xayeysiiyay oo dadkii mashruuca u tirtamayay un baa imika hawshoodu lagu jiraayay wixii ka dhamaad dhamaadeen markastana dugsiga iyo arrimihiisa iyo baahiyaha arrimaha bulshada oo dhan dadka ka shaqeeya waa annaga marka sabab aan u niraahno maxaa uga hadsan ma garanayno xariir maxamed koosaar telefishinka caalamiga star tv magaalada Hargeysa